noo sheegay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay wada kulmi doonaan. Waxaa laga soo wadahadlayna ay yihiin sida waddanka doorasho waqtigeeda ku dhacda loo qaban lahaa. Kulankaasi wixii uu la soo kulmo wuxuu noo sheegay in madaxweynaha uu la soo noqon doono oo halkan uu keeni doono. Kulankii madaxweynaha uu ka qayb galay marka ugu dambeysay halkan ayaa lagu soo gebagabeeyey 17-kii September. Dokumentigii ay ku heshiiyeen ama heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, xubnaha ka ah dowladda federaalka, halkan ayaa laga ansixiyey. Waa markii labaad oo madaxweynaha uu ku soo noqonayo baarlamaanka ula soo noqonayo arrimaha doorashooyin ku saabsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka hadli doonaa warbixin uu naga siin doonaa sida ajendaha ku qoran, xaaladda guud iyo doorashooyinka halkay marayaan. Ajendaan marka hore ansixinaynaa, ajenda ansixinno. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u jeediyo khudbadiisa. Soo dhowo mudane madaxweyne. بسم الله الرحمن الرحيم دونك قولها شعبك اللي بانا ذا شرفت له بعد الصحافة ذا قولها وزير ذا هل كان نلجو حكومة دا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بام هل له وهل كان مانتس وكاي كيني إيو فرصة دان قالي وان حيصنوه aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka. Xaaladda dowladda waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka ayaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddixiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa December 27-deedii, kadibna aad ansixiseen maxaanku yiraahdaa shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeega dastuurka, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuqmaasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaarisaan go'aano masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyay hadda ka hor aan iri ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada laysugu dhufto markii xilligoodu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u egtahay in aan qaadanay sida dastuurka uu qorayo waxaa idin bedelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno. Waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan ka dhicin firaaq dastuuri ah inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqa ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan oo aan nahay dal buuxa. Dal buuxa oo go'aan leh.
dhageysto inta miiska garaacaysa iyo inta sacbinaysa intiinaba joojiya madaxweynaha la dhageysto nood ka qaato bis. Waxaan guddoomiyaha hadalkiisa aan ku darayaa xaaladan aan ku jirno hadda iyo warbixinta aan idin siinayo ma laha muxaafid, ma laha mucaarad, ma laha. Waxa weeye waa hawl noo taalla oo go'aankeeda noo yaalla. Ma aha goob mucaaradna, ma aha, waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah. Ma aha waxa uu leeyahay madaxweynaha, waxa idinku aad leedihiin ma aha, waa waxa ummaddu ay noo dhiibtay, ay nagu ammaanatay weli. Marka sacabka iyo qaylada dan ma aha, inaas dhegaysanaa fiican. Go'aan baa noo yaalla, masiiri ah, ummaddana naga sugeysa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Waxaa xeer ah sharcina ah 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo lasoo maray 2016 oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017 markii la idoortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay in ay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed, inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qaybgeli karaan. Waxa aan magacaawnay guddi la yiraahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ama FNTC la yiraahdo, yaan magacaawnay oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aan siinay shaqada aan siinay waxay ahayd ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan kheyraadka dalka, ugu horeeyo shidaalka. Waxa kale oo shaqadoodu ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada laysu soo dhaweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey shirkii baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada. Waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli, haddaan nahay dowladii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka midka ahaa, ay wada seexeen, aan ku gaarnay go'aan in aan dalka u gudbino doorasho qof iyo cod ah oo weliba nidaamka single constituency la yiraahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinay golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhamaysteen oo sharciga ay diyaariyeen, golahan iyo soo diyaariyeen aba u soo gudbiyeen. Golahana runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeelay anagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalka oo dhan ka dhaca. Macnaheedu waxa weeye meelaha ama degaanadu ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda maxaan ku raahdaa ay nooga maqan yihiin kala aragtid duwanaansho siyaasadeed in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel
أما هل دكان هو أديك أي سنين هو أديك أي جودهان شعب كصومالية ملك استاء أي جوان لكن نصيب دره وحا أتك وحا الله مجابي جودي يا برلمانكم مجابي جودي قاسنا رنتي شقق بدم بقبتي وحنا لي مت نوع كله أولي ماجورتيريان اللي راهدو وكدوان كيهوري أنا ورنتي خالي كما حين وأنا أقول إنه لبلا إيمان كره لكن وايدين تنازلوا وديدي كري وفيتو كري كري أما دب بعد هو سعلي كري ما يلين حدي عاد قرشدي يأقانتي يمسؤوليني عاد وارك تاني إنه يحنا عس سجع وايدن لقعت أنا وكرني أركايا كلين كجرتو شعب كصوماليات إنه يلحن دوران أما لحن كران إن أود يكون عضيان يكون دورتان أحزابي وبهي أزحابي أزحابي الربان أما شخصياتك الربان تنازل كي يقول ري هرت ماشي على سكبي الأول إن وحنا معني إن عندي بقول قرن دول قبل جدي بلان يا جبلان يا ديدي أو يري وقت كذا معها دورش نوع عنو كراه مدة لحليني وعندما معنا إنا قن عنه وكقول يسوين وحن كعز من مجال هذا مقدشة هلكن إن عن فول كفول عن وقع أرين صنو أرين تاس كأن دق دقنا عن وقع جارنا بعدما أي نوع حرسنت هاي وح سنة كير نسيب دره لبدي ما ملوات ديدين إنك استوى قوة كلا نفتي قوة أنا وعن دورين سجالين عن شرنه وحن سمي تنازل كله oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horeeyay ku qabsadaan dhismareeb halkaas ay ugu casumeen iyagoo iga diiday halkan inay yimaadaan yaan waxaan aqbalay inaan samareeb ugu tago markay ay kulmeen samareeb 1 waadin hormid waxaan idin sheegay in aan idin ku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado een samareeb 2 waa ka qayb galnay nasiib darro budlaan iyo jublaan ma ibaanin waa ka cudur ma maxaan ku raahdaa samareeb 2 waa nimid waa ka hadalnay een wax badan yar meel isla dhignay waxaan ku balanay inaan samareeb 3 aan ka dhigano kulankeena aan go'aan ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado وأيضاً لا تشتري واحد سيسين غرين لايت أو وحبا أودي بميسو شروع دي عاد أنس حسين بل وعليهن كله وحي حيان يوحن لقى هذا كرنه لصو حاجود وأقول أني إن سمرب ثري نسيب دره بلان يو جبلان ما إيمانين وأكبر غدين سدح دي كله يا قوام حقوقاتين إن يجو دياريان doorasho ka duwan qof iyo cod waxaan weydiiyay labada kale aan sugnu waa raadinay wano iman waye waxaan u fadhinay 12 maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno markii aan qoosanay iyagii naftigoodii waxaan kula taliyay hawshan annagu waa tanaasulayna hadaan dawladdi federaalka nahay ka soo shaqeeya wixii aad keentaan aan aragno waxna ii keena waxna qaad waxay keeneen noocaan ahayn 2016 taydiina waa laga tagin meel dhexe iyo wax soo madmadoobayeen waxay keeneen axsaabihii in la sidoo loo sii daayo oo tartanka lagu galo deegaanadii in la badiyo dadkii codeynayna iyagana sidoo kale la badiyo een gudigii madax banaana ay doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka markii aan go'aankaas gaarnay waxaan damcay in aan Jubaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan bacdama aan sugnay 12 oo si kasta aan isugu dayna in la hadalno qorshahan cusub na uusan dib lahayn haddii qof iyo cod laga tagay oo iyagu ay u arkayeen dhibaato dhib u arkayeen
كي لحي طبعاً كينا 2016 أو سنة هين وكبير ديدين ما سيبدره وحان كو خصبنا إن أن مقدشو كو عزمو مارك مقدشو يان كو عزمو ودورشة دي حشيسكي سياسات محان كو رادا سبتمبر 17 تضوي طبعاً كي سبتمبر aan go'aanka ku qaadanay taasina waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray oo qof iyo codna waa ka tagay tii dhismo rabna waa ka tagay tan waa tii saddexaad marka hadaba 17kii September heshiiskii ahaa yaa keenay yaa iska lahaa yaa qoray xeerkaygu wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay oo markii samareeb 3 aan joognay aan ku iri qol gala soomaal madawaysta waxa rabtaan waxna qaata waxna ii keena aan baarlamaankii golaha shacabka aan ku celiyo sidoo kale aan sameeyey waxaan ku yiri qol gala wax ku soo heshiiyo qol bay galeen muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhawaada waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay anigu waxba kuma lahayn marka waxba kuma lahayn laba arrimood yaan dabcan inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax banaanaa bacda maa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resoors badan la geliyey khibrad badan ay leeyihiin in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo waa iga diideen in dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen labadaasna waa iga diideen laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo haddee laguma qaban karo xisbiyo laguma qaban karo waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa waxaa qoray heshiiskaas saciid cabdulaahi dani isagaa qortay inta kale waa daawanayeen waa xaqiiqa markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen yaa waxaan ku yiri ma waxba idinkugu harsan haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan ma yiraahdeen kama noqonayno wixii rabno waa helnay waana ka adkaanay waayaani waxba kama qabo waa tanaasulaayi waa iga adkaan kartaane ama wax ka soo noqdaan wixiidan wax ka soo noqonaya male ee baarlamaanka nooge hala sharciyeeyo waana khasab waa saxiixinna xitaas heshiis ku dhaafi maynas afgarada waa inaan qalinka ku dugno waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyin haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen hadday ahayd yaa maamulaya somalilan hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo intaba si aad ah yay uga dibeed garayeen waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso maxamed mursal markhaatiyu ka yahay waxaan ku adkaysanay in guddiga madax bannaan loo daayo waa diideen maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laysku qabsan doonaa bacdamaa guddigan guddi qaran u yahay shaqadiisana la yaqaano dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah ama ay tahay guddigan guddiga ku habboon ala ayi xaal September 17 heshiiskii ahaa oo iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn haddana nasiib darro waa diideen haddana waa diideen waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland nasiib darro si kastaan yeelay waa la hadlay magacyada soo dira adduunkan ugu ceebeenna shacabka soomaaliyeedsan qalbi jabin idinkaa waxaan samaystay wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen intaasoo jeer iyo tanaasul idin sameeyey waxaan ummaddoo dhan baa arkaysee magacyada keena horeyna aan wadno wixii khalad ah uu ku jirana annagoo socono oo uu socdo doorashada socoto hala saxo waa la diiday waxay gaartay shan bilood ku dhawaad
waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra-iisul wasaaraha oo sicidani uu yiri ii soo dir ra-iisul wasaaraha, aan ra-iisul wasaaraha wada hadlaynaaye. Ra-iisul wasaarahan u diray, ra-iisul wasaaraha wuxuu maxaan ku raaxdaa joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhawaad, 7 beri markay ugu yartahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroba weli. Intaas kumayna joogsan, waxaan islahaa Axmed Qorqoor iyo dadku isku dhow yihiin dani, Axmed Qorqoor yaan u diray. Waxaan ku yidhi bal la soo xaal, haddii iyadoo la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xalin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay, haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad, waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta 3 arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalaa ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u socono. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anigu marna ma oranayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelintu ku badan tahay ama ka yartahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan oran karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filayay haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waa iga soo horreysay oo wasiir Dube yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaasi hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan hore u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno maxaa la yidhaahdaa impaskaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17 Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17 Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiina ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaan nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17 Sebtembar. Waxaa nooga baxay waqti aad u fara badan, laga soo bilaabo July, June aan iraahdo sanadkii la soo dhaafay ilaa shalay, waan oran karo muddo ka badan 8 bilood 9 bilood weeye. Intii aan seexinay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan waalahan oo aad ku qancin kartaan 17 Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga mira keeno ama laga mira dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, horta waxaan idiin sheegayaa
xildhibaanada sharafta leh xeerosaadka la ilaaliyo. Xeerosaadka sacabna ma ogola, miisna in la garaaco ma ogola. Qofka fikirkiisu uu cabiri karaa. Kulanka annaga maanta halkan ayuu ku eg yahay. Waa fadhinaynaa ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu ka baxo. Aad iyo aad u mahadsantiin.